salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu wacano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabiinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada habeen walba xilyadan oo kale ee aad si toosa uga daawataan janalkeena shacabka tiyo aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibadaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno inta badan waxaay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee laas canood iyo guud ahaanba gobolka sool dagaal saakay waa berigii bilowday oo laysla soo gaaray caawa khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira ayaa jira abaanduulo muhiim ah ayaa laga dilay somalilan kaasi oo dagaalka hogaaminayay hogaamiyihii jabhadda s c ayaa isaguna geeri iyo nolol u dhexeeya oo hadalheyn xooggan ay ka taagan tahay marxaladda uu kusugan yahay ciidamo puntland ah oo weerar dhabarjibin ah ku qaaday ciidanka somalilan ee tuqaraq ku sugnaa dagaal qaraar ayaa halkaasi ka socda xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegi doonaa dowladda soomaaliya maxay uga aamusan tahay inay caddayso mowqifkeeda la xiriira dadka reer sool sanaag iyo cayn oo dagaal culus kula jira ciidamada somalilan somalilan waxaay sheegtay inay la wareegtay magaalada laascaanood hase ahaatee waa la beeniyey warar dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa hoobiyyaal weli lagu garaacayo qaybo kamid ah magaalada xogahaas oo dhan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka ayaga haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkana aad ka daawanayso barteena nagu soo biiro oo ka mid naqo kumanaan kun oo saaxiibbo ah oo halkan aynu ku leenahay markasta io meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa isniin habeennimo ay sii baxayso talaado ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay lixda bisha febraayo sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ka qarxay gelinkii hore ee maanta magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool oo shirar xooggan ay ka socdeen kuwa oo ka dhan ah maamulka somalilan ayaa dagaalkaasi waxa uu kusii fiday meelo hor leh oo ka, lan, kamida, ka lan, iyada, shaygan, SSC, mid ah gobolka sool ciidamada somalilan ayaa lagu jibiyey weeraradan iyada oo ay sheegeen maleeshiyaadka jabhadda s c in weerar uga yimid ciidamada somalilan gaar ahaan kuwooda milatariga ay iska difaaceen hase haatee somalilan wasiiro u hadlay waxay sheegeen in iyago ay qayb ka degnaayeen magaalada laas caanood islamarkaana xiryo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ah weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaad argagixiso ay ku tilmaameen dagaalka oo laysku jilba dhigtay waxbana aan laysku reeban ayaa waxa uu kululaaday barqanimadii maanta markii gurmadyo ay kala heleen dhinacyadan dad goobjoogayaalah ayaa sheegay in meydadka saraakiil iyo askar ka tirsan kuwa somalilan lagu arkaeyey furumaha hore ee dagaalka gaar ahaan dhinaca bariga magaalada sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in xaaladda marba marka ka dambeysa ay sii cuslaaneyso islamarkaana ciidamada militariga somalilan waxay bilaabeen in madaafiic ay ku garaacaan qeybo ka mid ah magaalada laas caanood madaafiicdii lagu garaacay laascaanood waxaa ku geeriyooday dad shacab u badan waxaana arinta xanuunka badan ee qof walbaad damqisay ay tahay hooyo iyo toddoba caruura oo ay dhashay oo goobta ku wada geeriyooday kadib markii madfac uu ku dhacay gurigii ay ku sugnaayeen sidoo kale dadka halkaasi ku geeriyooday ee ilaayo iminka aan la xaqiijin geeridiisa dadka qaarna ay sheegayaan inuu dhaawacan yahay waxaa ka mid ah maxamuud cali xirsi oo loo yaqaano afgaab oo ka mid ah hogaamiyaasha jabahadda s c iyadoo la warinayo in maxamuud dhaawac culus goobta looga qaaday hase ahaatee dadka qaar ayaa ku dooday in uu geeriyooday markii dambe dadka qaarna waxay yidhaahdeen ma geeriyoon maxamuud ee xaaladiisa waa lala tacaalayaa islamarkaana dhaawaciisa ayaa ah dhaawac culus waxayna u rajeeyeen inuu kasoo kaco sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in lagu dilay furmaha hore ee dagaalka mid ka mid ah abaanduulayaashii ciidamada somalilan dagaalkan ku hogaaminayay abaanduulahan oo muhiim u ahaa ciidamada somalilan ayaa la sheegay in lagu khaarijiyay halkaasi waxaana lagu magacaabaa axmed faarax dacar oo ahaa abaanduulihii guutada dhufsade ee ciidamada somalilan kaasi oo <muchalegasod> muuqaal laga soo duubay meydkiisa lagu baahiyey baraha bulshada laba iyo toban kale oo askarta somalilan ka mid ah ayaa la sheegay in jabhadda s s c ay dileen xaaladda oo aada u culus ayaa somalilan ciidankeeda waxaa la ogaaday inay isku dayayaan inay gudaha u galaan laas caanood kadibna ay qaarijiyaan garaadada ugu muhiimsan ee beelaha degan goboladan sool sanaag iyo cayn islamarkaana ay u arkaan in caqabad ay ku yihiin war kasoo baxay wasaaradda arimaha amniga ee maamulka somalilan ayaa waxaa si toosa loogu sheegay in garaado argagixiso a ay ku sugan yihiin magaalada laascaanood howlgalka socdana lagu soo qaban doono sidoo kalena waxaa somalilan ay sheegatay in ay la wareegeen magaalada laascaanood hase ahaatee markii dambe waa la beeniyey oo maleeshiyaadka jabhadda s c waxay sheegeen in habyaraati aysan waxba ka jirin sheegashada somalilan ee ah in mar kale ay qabsadeen magaalada istraatiijiga ah ee laascaanood qorshihu waxa u ahaa in gelinka hore ee maanta lasoo gabagabeeyo shirkii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka islamarkaana laga soo saaro qodobo xasaasi ah shirkii waa lasoo gabagabeeyey waxaana laga soo saaray qodobo intooda badan u muuqday in reer khaatumo ay isku raaceen inaysan hoostegin somalilan iyo puntland oo ay hoostegayaan dowlada federaalka soomaaliya qodobadaas ayaa dowladda soomaaliya looga codsaday inay caddayso mowqifkeeda ku saabsan xasuuqa ka socda magaalada laas caanood hadaba dowlada federaalk soomaaliya ayaa far weyn ay ku godan tahay maadaama ilaahi iminka dadka lagu leynayo halkaasi aysan hal mar xitaa ka hadlin madaxweyne xasan sheekh maxamuud toddobaadyo ka hor masaajidka shuhada ee villa somaaliya ku dhex yaala isaga oo ka qudbeynay ayuu soo hadal qaaday xaaladda laascaanood si siyaasadaysan ayuuna uga gudbay isaga oo ku gaabsaday in la wada hadlo isla markaana ciidamada somalilan in shacab ay laayaan laga wanaagsan yahay سيدو رئيس الوزارة ها حمزة عبد بره او هو رئيسي ورئيسي غارة سيهي ورباهين تا دولادا ايا شيغي ان اي عيب كوتهي صومالي لان ان شعب ديبت بحيا ديگايا ان رصاص ايو غو بدلان او نو غو باقيو ان اي كوان توبان لكن هذا دولة فدرال كا صوماليا وحا افران او كليا ان اي قادة دور كيد الرسمي غا اي دفاع دفاعي دا دوتكن صوماليات اي لالاين ايو iyada oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud la fahansan yahay inuu si weyn uga fekerayo go-aanka uu qaadanayo xilligan ciidamada puntland ayaa weerar dhabar jibin ah maanta waxa ay ku qaadeen duqaraq oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan somalilan weerarkaas oo isna ilaaya caawa laysla soo gaaray oo aan waxba laysku reeban ciidamadan buntlandeyska ah ayaa waxaa weerarkan ay ku qaadeen furmaha ciidamada ay kaga sugan yihiin tuqarraq halkaasi oo loo arkay in weerarka uu ahaa mid dhabar jibin ah hub aada culculus ayaa laga maqlieyey agagaarka tuqarraq waxaana dadku intooda badan ay wariyeen in ay mar qura kusoo baraarugeen rasaastaasi isqabsatay isla markaana ay ogaadeen ciidamada b m p f ta ee puntland ee sida gaarka u tababaran in hawlgalka ay kusoo biireen reer laas caanood ayaa sheegay in garabkii ay uga baahnaayeen puntland iyo dowlada federaalk soomaaliya inaysan helin genaraal asadiaano ayaa soo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay magaalada laascaanood shirarkii ka socday wuxuuse ka gaabsaday in kaalmo military xilligan uu siinayo shacabka sool sanaag iyo cayn ciidamada somalilan sababta ugu weyn ee keentay jabkooda ayaa lagu qeexay in deegaanka aysan kala garanayn balse ay deegaanka si weyn u kala yaqaanaan dadka iska leh isla markaana meelba meesha kaga dhow ay weerarka ka fulin karaan muuqaalo si toosa loogu baahinayo baraha bulshada ayaa lagu arkayaa xaalado aada u adag oo aada moodo in magaaladii furun dagaal ay noqotay dhaawacyo ayaa hareeyey cisbitaalka guud ee magaalada laascaanood dhaqhaatiirtu waxay wadaan dadaal xoogan inkastoo dadka qaar dhaawacyadooda ay u muuqdaan inay xoogan yihiin oo halkaasi aan waxba looga qaban karin hay-adda nabad sugida io sirdoonka qaranka ayaa maanta guulka leh oo taariikhi ah waxy ka gaartay dhinaca sugida amniga kadib markii baarlamaanka soomaaliya ay si rasmi a u saxeixeen sharciga ay dhowaan soo gudbisay hay-adda oo ah mid ay hay-adda si caadia ugu shaqayn doonto oo ay kamid noqon doonto hay-adaha sharciga leh ee dowladda soomaaliya maadaama nabad sugida in muddo ah aysan wax sharci a lahayn xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen xaruntooda magaalada muqdisho waxay meel mariyeen sharciga hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka kaasi oo ay horay u saxeixeen golaha wasiirada sharcigan oo aha mid muhiim ah ayaa golaha ay marsiiyeen ilaaiyo saddex aqrin oo ugu dambeyn suuro gelisay in nise ay u aqoonsadaan hay-ad sharci ah ilaaiyo boqol afar iyo toban xildhibaan ayaa si aqlabiyad leh uga codeeyey sharcigan waxaana ka aamusay saddex xildhibaan waxaana diiday hal mudane sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka kontan iyo saddex sano kadib maanta ayay hay-adda nisa yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso kaasi oo lagula xisaabtami karo madaxdeeda haddii ay gabood falla geystaan agaasimaha nise mahad maxamed salaad siddeed bilood oo uu xafiiska joogay waa uu ku guulaystay inuu nisa ka dhigo hay-ad sharciyeysan oo la mid ah booliiska iyo militariga sidoo kale sharcigan ayaa toos ugu sii gudbi doona xubnaha golaha aqalka sare si ay uga doodaan kadibna ay iyaguna u meel mariyaan لين عكلا شر حساسية أي قلن كيدن بقى ما أنت كفر مي مجال هذا مقدشو كاو دحية الياش إذا ما ذي رئيس الوزراء حمزة عبد البر رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد البر أي قدومي شركة تير كأمنية أو ربحنا الله وجد يا ذا أمنية الدولة حل الدولة دا يستيح وجنى صدق على كسد حذجه إيه مليش ذا شباب أي كل جرتو wasaaradaha gaashaandhigga amniga iyo talisyada ciidamada nabad sugida xooga dalka iyo booliiska ayaa ka warbixiyey howlgalada lagu ciribtirayo khawaariijta iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyay kooxda xarunta warbixinta maaliyadeed ee f r c ayaa sidoo kale kulanka kusoo bandhigtay tallaabooyinka la qaaday ee la xiriira ka hortagga maalgelinta argagixisada waxay la wadaagtay golaha in la xiray akoono bangi oo hor leh oo ay adeegsan jireen kooxda al-shabaab taasi oo qayb ka ah saddex jiho oo xukuumadda ay qorsheysay in dagaal looga qaado maleeshiyadan ra-iisul wasaare xamse oo ka hadlay kulanka ayaa hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan tallaabooyinka lagu beegsanayo ilaha kala duwan ee ay arggixisadu dhaqaalaha ka helaan sidoo kale waxa uu faray dhammaan hay-adaha dowladda inay si dhow ula shaqeeyaan xarunta warbixinta maaliyadeed ee f r c si ay u suura gasho in cunaqabateynta kooxda lasii xoojiyo guud ahaan waa nagainta tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo